qaaradaha Afrika iyo Aasiya waxa bartamay qarnigii 20aad ka soo baxay hoggaamiyeyaal u ruux horiyo doona oo dalalkooda u horkacay inay gaaraan madaxbanaani dawladeed. Abdullah Ciise Maxamuud oo ah hoggaamiyihii guud ee dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqiin Iswaayl ayaa ka mid ahaa hoggaamiyeyaashii xurriyad doonka ee laga bartay dunida wixii ka dambeeyay dagaalkii 20aad. Haddaba kuma aha Abdullah Ciise. Wuxuu sanadkii 1922 ku dhashay magaalada Afgooye oo dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa iska dhalay Ciise Maxamuud Badaar oo ka soo jeeda Hobyo iyo Mareere Diini Axmed oo ka soo jeeda Cabudwaaq. Aabihii ayaa dhintay isaga oo caruur ah, waxaana korriinshihiisa dusha saartay hooyadiis. Abdullah Ciise wuxuu ahaa hoggaamiye dabiici ah oo farac u leh hoggaaminta. Wuxuu ka yimid qoys hormuud dhaqan ka dhex ahaa reerkii uu ka dhashay. Awoogiis Maxamuud Badaar wuxuu ahaa kaaba qabiilka jilibka uu ku abtirsado. Dalmareenkii Talyaaniga Luigi Robecki Brichetti ee maray Soomaaliya oo sanadkii 1888 booqday Hobyo ayaa buuggiisa xusuus qorka Soomaaliya ee Banaadir ku xusay inuu meel u dhow magaaladaas dhanka bariga kula kulmay nabadoon Maxamuud Badaar. Abdullah Ciise wuxuu ahaa nin waxbarashada ku dadaala, inta badanna isaga ayaa wax isbari jiray yaraantiisii iyo ilaa markii uu soo weynaaday. Dugsiga Qur-aanka wuxuu ka dhigtay magaalada Afgooye, kadibna wuxuu waxbarashada bilowga ka bilaabay mid ka mid a dugsiyadii hoose ee Talyaaniga uu ku lahaa magaalada Muqdisho, sida uu ku qoray qoraaga Smith Hebiston buuggiisa The New Africa. Isaga oo 16 jir ayuu Abdullah Ciise u wareegay magaalada marka, halkaas oo xafiiska boostada ka shaqeeyey intii u dhexeysay sanadihii 1939 ilaa 1941. Sanadkii 1941 markii ay Ingiriisku qabsadeen koonfurta Soomaaliya ee loo yaqiin Italian Somaliland iyo gobolka Soomaalida ee Itoobiya, iyagoo horey u sii haystay waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqiin British Somaliland iyo gobolka Soomaalida ee NFD ee Kenya, waxaa Abdullah Ciise laga joojiyey shaqadii, taas oo ku kaliftay inuu bilaabo howlo ganacsi isagoo isaga dhex goon jiray deegaanada koonfurta Soomaaliya. Dhowr sano kadib isagoo ganacsada ayuu sanadkii 1944 wuxuu magaalada Beledweyne kaga biiray ururka SYC, halkaas oo isku barteen dad magac weyn leh ku dhex yeelan doona ururka SYL sida Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Muddo yar gudahood ayuu Abdullah Ciise ku dallacay oo uu kor ugu kacay isagoo loo doortay xubin golaha dhexe ee ururka. Halkaas ayuu kaga mid noqday hoggaamiyaashii waaweynaa SYL ilaa markii dambe loo doortay xogayahiidii guud. Sanadkii 1947 markii uu la wareegay xilka xogayaha guud, wuxuu islamarkiiba qayb ka noqday isbeddelkii ka dhex socday habsami u socodka iyo dib u qaabaynta dhaqdhaqaaqa oo iska bedelay SYC Somali Youth Club, iskuna bedelay SYL Somali Youth League. Isbeddelkaas ayuu ahaa kan keenay in ahdaafta dhaqdhaqaaqa uu gaaro gobol kasta iyo goob kasta oo Soomaalidu ay degto. Wuxuu kaloo Abdullah Ciise ku soo beegmay iyadoo quwadihii afarta ahaa sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka ay kaga shirayaan magaalada Paris sidii laga yeeli lahaa masiirka iyo mustaqbalka dalalkii uu gumaysan jiray Talyaaniga, kuwaas oo kala ahaa Eritrea, Liibiya iyo Soomaaliya. Wuxuu ku jiray Abdullah Ciise 5 xubnood oo sare oo ay SYL soo xusheen inay go'aanka ururka hor dhigaan wafdigii 4 quwadood ee xaqiiqda raadinta ay yimid magaalada Muqdisho horaantii bishii January 1948. Kadib markii 4 quwadood ay go'aanka gaarista Eritrea, Liibiya iyo Soomaaliya u wareejiyeen golaha guud ee qaramada midoobay, ayaa Abdullah Ciise wuxuu u duulay Paris sanadkii 1949 iyadoo ururka SYL ay si weyn uga sii amabixiyeen Muqdisho. Wuxuu u sii gudbay London oo ay ku sii martigeliyeen jaaliyaddii reer Somaliland ee ku nooleyd magaalooyinka Cardiff, Liverpool iyo London. Abdullah Ciise wuxuu London ka sii aaday Lake Success oo ahayd xaruntii ay ku tiilay qaramada midoobay ee magaalada New York, halkaas oo uu geeyay go'aankii taariikhiga ahaa ee shaqayn kari waayey ee SYL ku dalbatay in Soomaaliya ay dusha ka maamulaan 4 quwadood muddo 2 sano ah oo ay dowladnimo ku gaarsiiyaan, taasoo ay gadaal kaga sii dareen 10 sannadood. New York ayay ahayd meesha uu ku sii ta'kiidiyey u doodista fikraddii Soomaali weyn ee ahayd 5 qaybood ee Soomaalidu uu u qaybiyey gumaysiga oo la hoosgeeyey hal dowlad, sida ku cad qoraallada yaalla madxafka Ingiriiska UK National Archives ee ergadii Ingiriiska ee New York u soo direen xafiiska arrimaha dibadda Foreign Office. Dadka Soomaalida ayaa xilligaas ku luqeyn jiray ninkaas amanaya caddaanka dhexdiisa, Abdullah Ciise Allow Caawi. Muddadii uu joogay New York wuxuu Abdullah Ciise la kulmay rafaad, nolol xumo iyo dhaqaale la'aan, waxaana ku adkaatay inuu iska bixiyo hoteelkii uu deganaa oo la oran jiray Prince George Hotel, adreeskiisu uu ahaa 14 East
28th Street, New York City. Gurmad ay markii dambe u fidiyeen jaaliyadii reer Soomaaliland ee Mareykanka iyo ergadii Ingiriiska ee New York ayay ugu soo ragashay inuu sii joogo halkaas oo howlihiisii uu sii wato, kagana sii qaybgalo doodihii ka dhex socday wadamada qaramada midoobay ee ku qotamay sida laga yeelayo su'aasha xorriyadda Soomaaliya sida ka muuqata qoraallada yaalla UK National Archives. Kasakowka qaybgalka fadhiyada golaha guud ee qaramada midoobay oo uu in ka badan laba jeer u jeediyey khudbado wuxuu Cabdulla Ciise Kariiste hal saac oo uu gala walba radio yar oo ku yaalla magaalada New York kala soo hadlo dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Geeska Afrika iyo adduunka intiisa kale. Raadiyahaas wuxuu ka sii deyn jiray warar iyo faallooyin ku saabsan hadba meesha ay marayso dooda ku saabsan in Talyaanigu uu kor ka xukumo Soomaaliya oo uu maamul dowladeed gaarsiiyo iyo in hawshaas lagu wareejiyo waddan ama waddamo kale. Afkaartiisii mintinimada lahayd ayaa keentay in hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ay kaga shakiso inuu xambaarsan yahay fikir shuuci ah, sida ay ku qortay taariikhyahanada Carol Anderson buuggeeda Bourgeoisie Radicalis, The Knack-up and the Struggle for Colonial Liberation, 1941-1960. Halganka xorriyad doonka ah ee Cabdulla Ciise kuma koobnayn siyaasad oo kaliya, ee waxaa ku dhex jiray mid aqoon ku dirir ah. Wuxuu xiriir dhow la sameystay caalimkii, qoraagii iyo taariikhyahankii madowga Mareykanka ee lagu magacaabi jiray William Edward de Bois, ka uu u fidiyey taageero cilmiyeed ee dhanka gumaysidiidka ah. Cabdulla Ciise wuxuu kaloo si joogto ah New York uga soo saari jiray qoraallo isla qori jireen nin reer Soomaaliland oo la oran jiray Ismaaciil Xasan. Qoraalladaas oo ay kaga warramayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan sida aan raalliga looga ahayn in Talyaanigu mar kale maamulo Soomaaliya, iyo sida xukunka gumaysiga Ingiriiska uu cadaadinayo Israel oo ay isku xumaadeen wixii ka dambeeyey 1984-tankii. Qoraalladii uu sameeyey Cabdulla Ciise intii uu joogay New York ayaa waxaa ka mid ah laba buug oo yaryar oo uu ugu doodayay dadweynaha ku hoosjira gumaysiga gaar ahaan Soomaalida, kuwaas oo ciwaankoodu uu yahay United Nations to Sponsor Survival of Colonialism or United Nations to End Colonialism, iyo United Nations for Europe or United Nations for the World. Waxay qoraalladan isugu jiraan dhaliil iyo dhalacayn ku qotanta sida qaramada midoobay ay u wajahaysay mushkiladda ku saabsan cidda xaq u leh inay maamusho wadamadii gumaysiga ku hoosjiray. Qoraalladan oo ay ku dhex jiraan farshaxanimo iyo fikrado cusub ayaa Cabdulla Ciise waxay la meel dhigi doonaan mufakiriintii xorriyad doonka qaaradda Afrika sida Leopold Sedar Senghor, Félix Foubé Boigny, Kwame Nkrumah iyo hogaamiyaashii kale Afrika ee qoray qoraallada gumaysiga dirirka ah. Qayb ka mid ah qoraallada uu qoray Cabdulla Ciise intii uu ku sugnaa New York ayaa waxay hadda yaalaan goobta gaarka ah ee wax lagu ururiyo ee jaamacadda Massachusetts qaybteeda Amherst ee Mareykanka. Bishii November 1994-tankii, markii golaha loo dhan yahay qaramada midoobay uu go'aamiyey in Talyaanigu uu Soomaaliya maamulo muddo 10 sannadood ah, muddaas cayiman uu ku gaarsiiyo xorriyad taama iyo maamul dowladnimo oo ay dhisan yihiin hay-adaladii dowliga ahaa, ayaa Cabdulla Ciise uu ka murugaysan go'aankaas wuxuu sanad kadib dib ugu noqday magaalada Muqdisho oo uu ka soo maqnaa muddo dhowr sano ah. Wuxuu u ekaa nin aan ku guulaysan ujeedkiisii ahaa inuusan Talyaanigu dib ugu soo noqon dalka. Markii uu ku soo noqday Muqdisho ayaa khilaaf siyaasadeed oo ka dhexdhacay hoggaanka sare ee Israel wuxuu kalifay in Cabdulla Ciise uu xaraaq kaga maqnaado kulamada ururka ilaa markii dambe lagu guuleystay in dib loo soo carceliyo. Khilaafku wuxuu ka dhashay madaxda Israel oo isku mari waayey sida loola tacaamulayo maamulka cusub ee Talyaaniga ee la magac baxay Office Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Qaar ka mid ah madaxda Israel ayaa ku doodayey in Office aysan ka duwanayn xukunkii hore ee fashistada Talyaaniga ee Ingiriisku meesha ka saaray, halka qaar kalena qabeen in maamulka Office loo arko oo loola macaamilayo si ka duwan sidaas. Labada dhinac Israel waxay aqirkiis la gaareen xal mastuur, waxayna ku heshiiyeen in wada shaqeyn dhow lala yeesho maamulka Afis si aan loo luminin waqtiga loo xadeeyey in dowladnimo lagu gaarsiiyo Soomaaliya. Heshiiska Israel dhexdeeda waxaa ka shaqeeyey dowladda Masar, iyadoo laga ambaqaaday heshiiskaas ayaa sanadkii 1904-kii waxaa la qabanqaabiyey doorashooyinkii u horreeyay ee dowladaha hoose, taas oo uu wararka Israel ku guuleystay. Laba sannadood kadib, sanadkii 1906-kii ayaa haddana waxaa la qabtay doorashadii xisbiyada siyaasadeed, waxaana ku guuleystay isla Israel. Governatore Italiyaaniga ee xilligaas Enrico Ancelotti ayaa soo jeediyey in xisbiga guuleystay uu soo xulo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad daaqili ah, waxaana ururka Israel si aqlabiyad u soo doorteen Cabdulla Ciise oo 29-kii February 1916-kii noqday ra'iisul wasaare uu horeeyay ee yeelato Soomaaliya, wuxuuna muddo gaaban gudood ku soo magacaabay xukuumad ka koobnayd 5 wasiir. Mar kale ayaa Cabdulla Ciise loo soo doortay ra'iisul wasaare kadib doorashooyinkii xisbiyada ee dhacay 1919-kii ee uu ku guuleystay isla ururka Israel. Bishii July sanadkii 1916-kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadda, ayaa madaxweynihii cusbaa Aadan Cabdulla Cusmaan wuxuu iska dhagatiray go'aankii iyo tala soo jeedintii golaha dhexe ee Israel oo Cabdulla Ciise si buuxda ugu soo sharaxday jagada ra'iisul wasaaraha.
aadan abdullah ayaa ku dooday inuu isbeddel ku dhisan xirjir rabqabiil ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub taas oo baalmarsanayd ahdaaftii ay ku dhisnayd SWL ee lagu diidanaa qabiilka iyo qabyaaladda oo la dhexgeliyo nolosha bulshada iyo siyaasadda waxay soomaaliya ajnabi badan ku ahayd arrin ama kaag ah in abdullah ciise uusan noqon madaxweynihii jamhuuriyadda cusub ama ra'iisul wasaarahaheedii sida ka dhacday waddamadii kale ee qaaradda afrika ee ra'iisul wasaarayaasha xukuumadda daaqiliga ay halkooda sii joogeen ama usii dallacayn madaxweyne sida jomo kenyatta hobi boyne nakruma iyo kuwo kale sababtuna waxay ahayd iyadoo dastuurkii cusbaa ee SWL ee aan markaa la ansixin lagu sii qoray laba arrimood kow in guddoomiyaha baarlamaanka daaqiliga uu noqonayo madaxweynaha ku meelgaarka ah iyo labo in madaxweynuhu uu noqdo da ahaan 40 sano jir markii hore waxaa xusid mudan inay guddigii farsamada dastuurku qoreen inuu madaxweynuhu uusan ka yaraan 38 sano laakiin markii la horgeeyey fadhiga golaha baarlamaanka daaqiliga ayaa la dhexgeliyey talooyin diimeed oo laga dhigay 40 sano jir oo ahayd xilligii risaaladu ku soo degtay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam labada arrimood waxay caqabad ku ahaayeen in cabdullah ciise uu ku soo boodo xilka madaxweynaha waxaa intaasii dheer cabdullah ciise qudhiisa ayaan isku dayin inuu wax ka bedelo in dastuurka loo ansixiyo sida isagu doonayo sida ka dhacday waddamo badan oo afrikaan ah oo si qasab wax looga bedelay dastuurkooda kuwa oo markii dambe ay hogaamiyaashii xoriyadoonkooda isku bedeleen diktaatoro kalitalis ah cabdullah ciise oo aaminsanaa fikradda in xukun dimuqraadi ah uu bedelo kan gumaysiga ayaa iska diiday inuu farageliyo howlaha qorista dastuurka oo la bilaabay sanadkii 1919-kii isaga oo ra'iisul wasaare ah xorriyaddii soomaaliya oo ku beegnayd israac iyo soomaaliya iyo somaliland kadib wuxuu cabdullah ciise noqday wasiirka arrimaha dibadda sanadihii 1960-kii ilaa 1964-kii iyo wasiirkii caafimaadka 1964-kii ilaa 1976-kii juulaay 1976-kii ilaa abriil 1996-kii ma qaban wax xil ah ee dhanka xukuumadda oo aan ka ahayn xildhibaan hase yeeshee xukuumaddii u dambeysay rayidka ee may 1996-kii ilaa oktoobar 1996-kii ayuu ka noqday wasiirka ganacsiga ilaa uu dalka ka dhacay inqilaabkii militariga wuxuu bilowgii hore ku jiray siyaasiyiin loo xiray arrimo siyaasadeed waxaana xabsiga laga sii daayay 1973-kii sanad kadib 1947-kii ayaa hogaamiyihii militariga sareeyagaas maxamed siyaad barre wuxuu cabdullah ciise u magacaabay safiirkii soomaaliya ee sweden xilkaas oo uu hayay ilaa markii uu iska casilay horaantii 1983-kii cabdullah ciise ayaa uu xilliga ka dambeeyey si iskii ah isu geliyo howlgab mana uusan ka qaybgelin howlihii ka socday yurub iyo maraykanka xilligaas ee looga soo horjeeday taliskii militariga sida ay yeeleen rag isaga la waqti ahaa sida cabdirasaaq cali xuseen cabdullah ciise wuxuu u guuray markii dambe uu iska degay magaalada roma halkaa oo ahayd meeshii uu ka wacan jiray inuu tago xilligii uu la dirirayay gumaysiga talyaaniga sidaas oo kale ayaa hogaamiyaashii xoriyadoonka afrika waxay ku geeriyoodeen caasimadaha dalalkii gumaysiga ay la soo direen sida julius mawalimu nerere oo ku dhinta london intii uu siyaasadda ku dhex jiray iyo markii howlgalka noqdayba wuxuu cabdullah ciise ahaa nin aad loo jecel yahay oo ku sifoobay asluub anshax iyo afgaabne wuxuu caado u lahaa inuu qabto xil kasta oo looga dhiibo dalkiisa qof kasta oo uu galo xafiiskiisa xilligii uu madaxda ahaa wuxuu ku salaami jiray istaag ixtiraam awgii ciladiisu waxay inuu jeclaa inuu qof walba qanciyo wuxuu ahaa nin markuu hadlaya hadalka soo celceliya oo shegshega laakiin qalbi wanaagsan leh cabdullah ciise isagoo da'diisu ay tahay 56 sano jir ayuu ku dhintay magaalada roma 11-kii maarch sanadkii 1988-kii meydkiisii oo calanka soomaaliya lasoo huuyey ayaa laga soo dejiyey magaalada muqdisho iyadoo sagootinta meydkiisa ay isugu soo baxeen shacab fara badan waxaa lagu aasay qabuuraha qaranka iyadoo tacsidiisa ay sida wadajir uga qayb galeen aadan cabdulla cusmaan iyo maxamed siyaad barre